أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magayigu waa naciima halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii dhaqaaq aad daxashide maalmo cusub muuqaal cusub dhammaan asxaabteyda walaalaha channelka dhaqaaq aad daxashide aad iyo aad idin salaama soo dhawaada walaalaha cusub barsho wanaagsan walaali hore ila joogi dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan wanaaga badan mar walba isku duubnida leh aad igu soo duceynaysiin ay garab istaagsantihiin waa ku mahadsantihiin insha allah ishee garee muuqaalada aan soo geliyo laagta ii saara commentyada ii soo qora subscribe إن شاء الله إبرو واتما نعيم ومركز كدب كوانسو هنا معناها إيسالي سيدنا نجو يسيدي إنكالا هل كان حاول هذا لنا وحكي سو مركز رياكشن إيه براح بوشيد كسر عدد دوي لا يراهو إيه فرصب مركز عمو هاي إنكستو أيامها عندنبو مشكول كيغو أد أبطي هذا نحار جينا إن شاء الله إنا نقبلت سو نقضون سيدي هرو إيسي معناها إن كسي في فرعوني بغن أنسو حاضرو إن إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان الله معلوم والله معناها ماشي عن تحسيا وقدرة براح برشدة ولا قوية وحنا هاي إن وحنا ربعنا كحضلو ومقال يرو قابل ومركز إن درين كي مركي عن عكي مقال سبحان الله أدي أد أنت واحد سودي لا أفكارنا لدي أفكارنا لا دعي أفكارنا صدلا يلي ولا سود دالي لا رصد وصمة لكن براح برشدة أنت أكو جري معناها مقال أيضا قفل توجنا كاميرا دي أي صادوبت la soo dhigo ee aan arko oo argagax leh oo dadkii la soo wadaagay xitaa ay iska oynaayeen wuxuu ahaa muuqaalkan maanta aan soo daawaday waa doctor zakariye ayaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa tacsidiisa oon dhammaan ummadda soomaaliyeed aan uga tacsiyeeyo sidoo kaleeto ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dadkii u ka baxayna aan uga tacsiyeeyo markii macnaha islaamnimo iyo soomaalinimo la soo dhaafo macnaha dadka isku xirfada ah waxa waa danqasho oo gaar ahaaneed isu danqanayeen aad jirto oo ah macnaha qof macan caafimaadka iyo muxuu ahaa daryeelka bulshada wax u soo bartay miisaaniyada iyo qiimaha ku fadhiyaan garada sidaas daraaddeed muuqaalkan inaan codkayga kor ugu qaado kadibna aan uga hadlo asagana aan ugu ducooyo dadkii uu ka tagaynaa ilaa sabar iimaan ilaah idinka siiyo gacan ku dhiglayaashii dhibaatadaas geystay ee macnaha ku toogtay goobtiisii uu ka shaqaysanayay waxaan leeyahay macnaha sharci haddii meesha uu ka jiro walaalayaal insha allah in la soo qabto dadkaas lasoo saaro muxuu ahaa maxkamadda waana filaa inay dhici doonto insha allah dad badana intay dadki saas u dhibaatayaan yaan iska sii deeya aan iska deeya aan iska deeya gaalkacay arrintan ka dhacday sida ay waka ugu soo gaaray marka waan filaa in muxuu ahaa lasoo qaban doono nimankaas insha allah waxaa marka a murugo leh oo yacni calool xumo ah waqti walbo aqoonyahankii wax soo bartay bulshada wax usoo bartay waalid uu waqti soo geliyey dareenkayga lama soo koobi karo sababtoo ah waxyaabaha uu ila wadaago ee aan aniga waqtiga soo geliyey iyo caafimaadka ah oon yacni dadka markay isku xirfad yihiin wadooyinkii ay soo mareen iyo dareemi karaan waxaa marka yaab leh oo tacajab leh qofkii wax bartay oo dhalinyaro ahaa isaga is waqti geliyey waalid ay soo waqti geliyeen haddii mid canka ugu buuxo iska qayilayaba intuu hore soo qaatay uu yimaado uu tooganayo waddankaas walaalayaalow ma ka soo socotaa wax un saxansaxe oo la dhigi karo macnaha waa laisku sii aamini karaa dadkii waddanka dhexdiisa wax ku bartay oo ka shaqaysanayay oo intaas joogay yaa waxaa loo dilaa aano qof kaleento oo macnaha la dilay yaa aanadiisii looga aara labada qofbadba ma mudno in macnaha dadkii ay isdilaan haddana dhibaatada jirta waxay tahay qofba qofkii kale waxa loo dilaayo waxay tahay anaa kaa xoog badan anaa kaa sarreen anaa kan kaa ah oo intay ka baxday soomaalinimadii ay ka baxday qabiiladii kale ay ka baxday jifooyinkii yaa ilmaadeertii iyo lafihii hoose iyo dadkii wada dhashay ay isu dhameynayeen ayaa daradaas waa midda soomaali usoo hoyatay dad aqoonyahankoodii leenaa dad ilmahoodii leenaa dad dumarkii leenaa dad macnaha qofkii madaxa kor usoo qaado la siiraa alaylee qofkii maanta bulshada anfici lahaawa qof marka waddanka dhexdiisa wax ku bartay intaas soo joogay weligiis aan ka bixin markii noocaas loola dhaqmaayo ana muuqaalkiisii ma soo dhigi doono macnaha dadkii soo dhigayn walaalayaal waxaa idinka codsanaa dadka qaarkood horta youtubekaaba ogolaanaynin oo muxuu ahaa baraha bulshada yacni ilaalo dad xoogana muxuu ahaa mas-uulka ah
qarkood dadkii soo dhigay hadii ay kilifta hol arkay asiga markaas xiray oo macnaa hadhow ilma yar afirsan karo muxuu ahaay in dad xanuunsan oo waxa jira waayeel ah dad xanuunsan oo xaliyaba dhalinyaro qarkeed oo depression iyo dysmoral hayo dadkii waddanka ay waayeel ka soo baxay oo nasiib aan u yeelin in ay dib ugu laabtaan waxaas dhan aan daawanahay oo laga yaabaa inay muqaalkaas yacni sababtiisa ay hadhow saliir u koraan ay u dhibtoodaan sidaas daraaddeed muqaalkaas ma soo dhigi doono muqaal aad murugo badan oo ahay anigii fiirsaday maanta subxaana allah aan xaqa shalaan weeyaa maxaa u fiirsaday dadkii ii soo diray waxaan dhahooyaa walaalayaaba iska tuura cid kale intu macnaha aan la wadaagina dad inta soo galo wuu wareysanaa macnaha goobtiisii caafimaadkii ugu soo galaayiin dadkii soo daawada way soo daawadeen dadkii markaas aan daawanin inaadan daawanin caafimaadkaaga ku jiro naxariis darada waxa keenay waxa muxuu ahay aan qofba qofka kale inta uu inuu iska banaysanayo dhiiggiisii soo saa-iday maxaa keenay waxyaabahaana sidii loo soo joogay oo loo arkay ogolaad qof markii dadka deriska uu ka dhinto oo kale xaafada dhan murugay oo inaad ka dhici jirt hadda waxaa laga yaabaa gurigii laga dhintay laftirkeeda in laga qoslaayo dadkii tacsida u yimid inay qosqoslaayeen waxaasoo dhan waxaa keenay xididadii naxariista oo dhan aqalashay qofkii dareen macnaha dadka kale uu la qaybsado dadkaan emotional waaye tacsiyaa gashee arrimaha la qaybsataa dhanaa meesha ka baxday sidaas daraaddeed qof dhanaa wuxuu awood u leeyahay waxaas uu arka inuu soo qaado uu baraha bulshada soo dhigo maxaa keenaya yacni naxariistiia meesha ka baxday oo dadkii kalentoo daawan lahaa uma danqanayo uma naxariisanayo uma cabsanayo haddii muuqaalkan qof uu daawado waxaa laga yaabaa inay nafta ka baxdo sarjoog uu ka dhaco ma dhahaayo hab macnaha aan wanaagsanayn ayaa ninkaas loo dilay gacanka gardaran aa dishay sida hadalada kusoo gaaraya markaasna ay yacni goobjoog aniga ma aheen aana loo dilay yaan aan ku maqlay marka waa dhibaato bulshadii soomaaliyeed kusii daba dheeraatay kusii daba dheeraatay dhammaan aan laheen dadkii dibadaha wax ku bartay marka ma lagu aamini karaa ilmihii yareeraaya qurbaha lagu dhalay ilan sagaashankii dadkii qurbaha soo galay ilmahay dhaleen dhowr soddon jir waa macnaha soddon iyo labo sano soddon sanoay jiraan graduate waa macnaha shahaadooyinka ugu casirsan caalamkaay qaateen ma lagu aamini karaa ma la dhihi karaa ilmahan waddankooda ay wax u barteen waa in la celiyaa oo markaas dalkii lagu celiyaa si ay wax u qabtaan cunug lagu soo daalayay soddon sano shan iyo labaatan sano ilaa soddon sano wax la soo baraayay intaas hooyo iyo aabe ay daba ordaayeen ama laga yaabo inay hooyo single mother ay soo guriso indhaha ay ka dhacday ama aabo keliya oo macnaha qoos burburay wiilkaas ama gabadhaas wax lagu soo baray ma la dhihi karaa in la celiyo ama oo lagu khalkhaaliyo ama lagu dhiirigeliyo waddankiia kuu baahane oradoo wax ka qabo marka waxa waaye dhibaato asoo u jeedo markuu soo shaqaysta halkan haddii uu ka soo baxo shaqada shan saac habeennimo ama kow iyo tobanka habeennimo laba iyo tobanka habeennimo baaskiil uu ku imaanayo lug uu ku imaanayo gurigii markaas uu deganaa ee cabsi ay haynin murug ay haynin sidee ilmahaas waddankii marka loogu celin karaa sidee dhallinyaradaas waddankii loogu celin karaa maalin walba marka ay daawanayeen qof wax soo bartay goobtiisii caafimaadka goobtii uu ka shaqaysanayay joogo inta loo yimaado saddex nin ayay ahaayeen dadka aan daawaday gabar la shaqaynayso kale meesha ku argagaxday cabsi qofkaas hadda taraumada uu ka qaadaayo noloshiisi inta ka dhimo way la noolaanaysaa naagtaas macnaha gabadhaas dumarba meesha joogtay ee soo ordaysay gadaal ka imaanayso haddana carareyso marka dhibaataa walaalayaalo sii dheeraatay xaqdarada xiqdiga muxuu ahay waxyaabaha la iska galaayo dulmiga ah dunuubtaas wallaahi iyagaasa sii soconaayo oo hadhow isa saameyna oo muxuu ahay qofba qofka kale ay sii saameynaysaa qof walba wuxuu isdhaha waxaan aniga wax igama soo gaarayin waxaan aniga dhib iga soo gaaraya mala baryaanka ah laakiin ilaahay wuxuu yidhi macnaha wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa macnaha ka cabsada fitno haddii ay kacdo macnaha ay ku ekaanaynin kii macnaha kiciyey ama guriyey keliya ee ay soo gaaraysa idib walba macnaha iyo albaab walba inay garaacdo oo qof beri ka ah ay usoo gasho sida hadda dhakhtarkan zakariya gacanka gardaran ay ugu gashay keligiis maa u horeey uma horeey dad fara badan oo macnaha noocaasoo kaleeta qabli u aaday way badan yihiin xisaabna ma laha xisaabna maalinta qiyaamay jirtaa waxaan leeyahay marka gabagabadii gunaanidkii dhallinyarada hooyooyinka qof kastee nolosha mustaqbal ka leh waddankaas waddan isku aaminisle ma ah maxuu ahaay daax soo baratid noocaas dadaa hadda lix sano shan sano suudaan wax ka baranaya dadaa maleysiya wax ka bartay dadaa macnaha jaamacadaha caalamka oo waddamada markaas sida turkiga oo kaleento wax ka bartay dhallinyaradii qaar hamiyaa ku jiro oo waxay samaynayay
ويعني صار برتين عودا كي يقولون نقدر ربع نوع عنا كلا تيوغان عكس أقول وسوي قيلة وقيلة وقيلة يا كش قيسة معي أدون كي دافتين عيا والد كي إنه كدوك سنة عروتي أولها يا الماي كلنا يا نوحي ورن يا نعتي دافتين عيا كل نفس دقيقة الموت معناها نفضل بو جريد ويدا دمينيسا لكن إن ذات كان إسكس حلنا يا ون مردوف جاك هو لاضع نفسي أي معناها جاك وكلوين ولا ريالو أيو سكوت دوون أو أنت عن معناها إن دين على جس هو جيسنين لقاهم بحاي كسمايا كده عن قال كعي كده عن بساسة كده عن معناها إن لوقة كده عن وحي كده عن أنت كده عن مقدشة هي وعم مير مركز بحال قلنا أهو ما هو بقول سكوت عنه أنت عنه لما بأجادو ما لهن كل حوا كاميروني أدوني وحاب كبيرنه وأنا أقول يعني معناه وهي اللي سو جود بيو ماش عص ذاتك معناها لو هي بسوع عنا ولو كرس عضا ذاتك ما كاز يعني باور كلها هاي ده هاي ماش معناها لو أتوين كي يسو جيستان سلاس يسو أقار سناروي قبت يسو جسورة ما كان حوا هاي إن وضن كيم أبنحيون وليه هاي سوسار وليه هاي برلمان وليه بتتقى وليه برق وليه اللي راه وح ما كاس كقول هو يزبدل صح صح حتى معناه وهم يعني 0.1 حتى إذا كسو إفين وما عندك كي أقانط لها دتك وح برت دتك مع برشدة أنفعلها دتك مع هاي داو عيل قيلها أيجي مع بوضي لقول أمانة ولا يا لوقف كستو دمير له دم قشله هو أرمها كده قناع وإن برشدة شعبك أي أنت كك عن الدون كمان الشعب مع مرؤة وح كقبط ومعناها ديدن إن طبعته لوسمه هاي كستوي أويس رأي كستوي أقول توبين رأي كستمحى هاي إن ولا كودي وين هاي برشدة وح أطر لها أو جرب وح أطر لها أيام معنا كست إمانة هاي كست قبل ميسو سياس دردد شعب كا دجاها فرانه ولا يا لو إلهي كعصلا أقويان كيني يدك كمان عالم كله حساب تمل هاي وح حلقة ميلا جهال أنا واحد جرنيني أو شاك كوفع أي واحد قاعد يسوي حراي درس فربنا وعلينا زاد ردد مركا مقال وحواي قفل بإن شاء الله إنه مقال كان شير جرب وهو أصلا كله كرنا وكيرة هذه شعك يسجعين أو أنت عنيت معنا سيس كذوبا حق يحق درد يمحو هاي دول مجا يلباتوين كلا جاي أنا اللي جبهم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي وانك ما كي أيق أقلان ربنا إنك يعني كلام حان يباتوين كي إسبدلان قعناها إكلام حان ما كسو إلهين أمد كسرة امتحان وين أيال الوسعنا مصيبة الوسعنا مصيبة نروح إلهي أتيس كي مدمية ما ي إلهي هو قدر لكن قف قوائم أسباب تلينا إلهينا معين معناها أس مصيبة كسر إذا نمعته فبما كسرت أيديكم أو حاجة عنيني نكو كسبتين سومالي إن شاء الله أنا أقيم السنة والله وحواي معلنك استموقال هر له لجنحه لجوله له لجع أفسر يا بره برشدة الصوريكا وما دكتي خب جوبتي أي سكو آمني كران إن أي وضد كي أي معها أن أي وحي أي بحتان أي رصوا نخلان طب أنا نعيمه وحي أبرت ما وضد كل سو نخطي ما إمادة هدك كي لما رياش حايو معها أي نحن وضد باور نحن وضد سكول هاي سان سيارة ما كان إن شاء الله مقالك أنت سكسو جوجمين دونا محلية هاي وين ويل كان سوماليا دكتور كان سوماليا إن إلهي إن شاء الله قبل قال واسع كاغريكم قاعن كاغر ترنات كوب حظي إن شاء الله قدر شهدنا إلهي نما فتنا سوماليا نسان هذا إسوء رانتو ممكن إني وحير وحير أدونك إكسو قاران لكن هب كان هذا إيكو جران غفور بلسكي كارا حيسانا نحوين دي المغلاء إسكا هردة ريس وزارة دواعت المغلاء هردة بارلمان بلشدي أي أدعتين أو يمتلين أي بابا إيس هل عين إسك عادي هو قصلا يو عطوين كود عنا يو كفتما سوماليا عن الواركة ومير قرنتي أفر بوكا دانا يسكر حكا دانا يستو إن شاء الله إنت راس يرنب الجليو واحد كل جانيه إيو كنورو نورش أدوني سيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.